magaalada Garoow ee xarunta maamulka Puntland waxaa lagu soo gabagabeeyay tartan ciyaareed kubadda cagta taas oo ay ku tartamayeen ilaa 8 xaafadood oo ku yaala magaalada Garoow sida warkan uu ku faahfaahinayo wariye maxamed saciid yusuf tartankan lagu talagalay isdhexgalka dhalinyarada iyo bulshada oo ay ka qayb galeen xaafadaha Garoow waxa ciyaarta kamaan dambeysta ay isugu soo haray xaafadaha Hodan iyo Waaberi oo ciyaar xiisa badan ku soo bandhigay garoonka Miraaware iyadoona guushu raacday xaafadda Hodan oo hal iyo eber uga wad sheegatay kooxda ku ciyaareysay Waaberi munaasabadda gabagabada oo koobab yaabalmarina lagu gudoonsiiyay kooxda kaalinta koowaad gashay iyo kooxda kaalinta labaad waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo madax ka socotay hay'adda microscope oo wasaaradda ka caawinaysay qabsoomidda tartankan gudoomiyaha sportsiga gobolka Nugaal Cabdirsaaq Nuur Halac ayaa u hambalyeeyay kooxda ku guuleysatay koobka loo dhigay xaafadaha Garoowe soo baxay ciyaarta finalka xaafada Waaberi iyo xaafada Hodan inaa u hambalyeeyo guusha ay ka gaareen inay yimaadaan final labadoodaba si gaar ah waxaan ugu hambalyeeyay Axmed Tikana oo ka mid ah qurbajoogta dibadda ka soo laabtay ayaa dhalinyarada ka qayb qaadatay muddadii tartanka socday ku dhiirigeliyay inay horumariyaan xirfadooda ciyaareed waxaan ku faraxsanahay inaan idin kala qayb qaato barnaamijkan quruxda badan waxaan rabaa inaan halka idin ka sheego wixii laga bilaabo maanta inaynu sidaa ahaan doono aynu ka wada qayb qaadan doono midnimada iyo horumarinta sportiga Puntland ayna muhiim tahay inaad mateshaan maaragtay kooxaha heerka koowaad iyo qaranka Puntland ka bacdi inaad u gudubtaan inaad Soomaaliya mateshaan waxaan rajaynayaa inaan maaragtay barnaamijkan usaa inoo uga sii socon doono Hodan iyo Waaberi aad baan idinku mahadcelinayaa maaragtay ciyaarta quruxda badnayd waxaan rajaynayaa inaan wax badan ka wada qayb qaadano agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Puntland Axmed Xasan Bile oo gudambeyn kooxaha gudoonsiiyay abaalmarinada ayaa u mahadceliyay hay'adda ka caawinaysay qabsoomidda tartankan oo ku tilmaamay mid muhiim ah waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarada labada tiim ee ku soo guuleystay inay finalka yimaadaan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay'adda Mexico oo lahayd qabashada tartanka kan oo iyadu aad iyo aad ugu dadaashay aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaanu ka rajaynaynaa hay'adaha kale inay ku daydaan oo ay qabtaan ciyaaro tartanno kuwan oo kale ah oo ay iyaguna ka qayb qaataan Maxamed Saciid Somali Channel Garoow